بسم الله. أما بعد، يقدوا مثلا قالي أسلام إسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد إياد بدو ما سنتها داو الشرع آد داو نيسيد ما توحان كوسي دا حديث ونبيك صلى الله عليه وسلم متول بأناغا نغمتا وقبشارين أيو وح أي غادين أيان صوما غبتا ولا الكيريو إيو ولا شي دا قالي دا إن إله سبحانه وتعالى رزقيق وكو واسعيو عمريقان وكو ديري صوما غبتا أناغا أيا ugu horeeyo oo u baahan hadaba xadiiskan dhageyso. Nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay qofki raba inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala rizqigiisa u waasiciyo cumrigana u dheereeyo ha xiriiriyo qaraabadiisa. Allahu akbar, xiriiri qaraabadaada wax walba ay u baahan yihiin, ka warahay caawitaan hadda u baahan yihiin caawi, mar walba xitaa caruurtaada bar, mar walba noqo mid xiriirinaya qaraabadiisa xitaa hadday oo dhibaato ay geystaan oo waxyaabo foolxun ay u geystaan, mid ku sabra oo caafiya oo wanaajiya noqo si aad u heshid labadan ajir oo aad iyo aad ku weyn oo ah in Ilaah subxaana wa tacaala risqigaaga uu ku waasiciyo cumrigana uu ku dheereeyo. Aan ku dadaalno insha allahu tacaala. Maxaad sugeysaa? U bishaaray walaalkaaga iyo walaashaada si ayadana Ilaah subxaana wa tacaala cumriga uu u dheereeyo risqigana uu waasiciyo. Hana iloobin in allah garaysid sheekhna aad dhahdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. شكرا يا رب، شكرا يا رب.